السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعيب سبع قدوي وحان ربنا إنا وربحين كبحيسو يرتو وحا هل كاني دعوذة لبضا مالين كسعوتي إنا بالوحي كعقب حورت النوشيك أدقو حوق سارا يو قدوميها نفتقيسي أغونتي نكد حيسي أرنتا سحبين كاسي وحكو بعين خبك أوضتي وحيرينها للي هاي عرماس أدقو حوق سارا يو oo ka hadlay inaad bal ka warbixisay bismillaah hadan warbixin ka bixiyo xaaladii marxuumkii gudoomiyihii oo ku gariyooday horta anaga waxaan ku jirnay howlgal howlgalkuna wuxuu ka bilaawday howlgal lagu bacsanaayo jaadka ay dawladdu mamnuucday marka waxa jiray jaad badan oo horey loo soo qabtay saligida soo qabteen gaar ahaan aniga salig galwadaag ilaa 10 gaadiid aan soo qabtay oo qaad saaran yahay aan u soo gudbiyay maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda gudoomiye qadar qaarkood go'aanka gaaray oo ka sii dadkii sii daayay qaarkood lagu gubay oo xitaa aan garsooro asaga oo gudoomiyaha ugu sareeya aan u keenay saas daradii dadkii markay laga sii daayay saliga ayaa wada shaqeyn markii jaadka soo baxay waxa nagala dhaxeysay oo nala shaqeynayay macluumaadkana soo sii jiray oo inay jaadkii qadaraadkii soo baxeen sadaradeed wax macruuf oo markasta aan kool gal jirno talyaana qaybta nagu hoggaamin jiray ahaayeen mar walba aan ka howlgali jirnay si wada jira saldhigyada dhan aan uga howlgali jirnay sadaradeed habeenkii 3 saac oo habeennimo ayaan ismaqalnay talyaa qaybta iskuna sheegnay inay jaadada iyo wax jiraan dabcan aanay markaas howlgal uma diyaarsanayn laakiin asaa igu dhaliyay wax ugu yiri waa idinku soo biira adna diyaar garow waxaan gudagalaynaa inaan wadooyinka xirno horta markii hore wax ugu yiri diyaar garow anaana jawaab kugu soo celinay dabcan waxaan u fahmay inuu la xiriir rabo go'aan oo amar aan ku howlgalno inuu la xiriir rabo taliyaasha ka sarreey waa igu soo laabay wax ugu yiri diyaar garow waxaa ii yimiday taliyaha saliga waa bari sidoo kale taliyihii qaybta weli cadda ii yimid xafiiskeenna ku wada shirnay taliyaha qaybta guud uu la xiriiray waxaa soo baxday in wadooyinka la xiro wadooyinka inta annaga ku leynahay marka mudan guddoomiye ciidanka joogo jidmareexaan iyo ciidanka iskooska lowdaag joogo saliga ma hoos imaadaan waa ciidanka jagboontiyada si toosa u hoostaga qaybta guud annagana managa maamar qaataan sidaas daraaddeed wadada dheerka marta jidka wadnaha gaadiidka saa ugu socda lama baara ayagu waxay ka joogaan dhanka madaxtooyada halkaasay ay ka degan yihiin wixii hoosooda dagahay baaraan anaga markii kow taliyaha qaybta wuxuu la xiriiray taliyaha jagboontiyada wuxuu ku yiri inio anaga wax naga qusay jidka oo 30 iyo jidka wadnaha labadaas jid nagu furan labadaas jid aan iska xiraynaa jagboontiyada kale adi ka xira anaga marka waajibaadku noo qeybiyey taliya qaybta wuxuu ahaa jidka 30 iyo jidka wadnaha ciidankii saliga ee diyaarsanaa waxaa loo diray jidka 30 aniga 3 askari oo aniga i waardiiso ayaan ka reebtay waxaa loo diray intii kale jidka 30 halkaasayna waxay ka joogeen ka wadeen baaris isla habeenkaasna ay ku soo qabteen mooto jaad wado oo wixii la sugaay ka mid ah anaga iyo taliyaha waa berina waxaan tagnay
jidka wadnaha taliya qaybta xumar nagu sii jidka wadnaha in xirno asagana oo xoojiyo ciidankii aniga aan diray oo jidka soddonka carwiidka joogay inuu taliyaha qaybta xoojiyo ayuu asna u baxay oo yidhi aniga halkaasaan xoojinaa adiga iyo taliyaha waa berin iskaashada jidka wadnaha halkaas ha la xiro mudane guddoomiye intaanan dhaqaaqin waa oobi garaynay oobigan gelinay sida sharciga ahayd waa dhaqaaqnay waxaan tagnay marka waxaan rabnay in qorsheheen wuxuu ahaa inaan tagno jidmariixaan ciidan joogaan ugu tagnay marka oo boliisa laakiin wax baarisa aanan haynin laamiga dhexda taagan maadaama marka ciidanka halkaa joogo anay ciidan ay hoos imaada ahayn inaan jigboonta kale kordhigo waa ka soo sakanay waxaan imaanay iskuulka 12 November halkaasaan jagboonta dhignay baawarkana meel luuqaan gashanay ciidanka amaamirta aan siinay wuxuu ahaa inay qabtaan gaarigaas gaariga gajaadkii waday iyo mootooyin iyo baawar yaryar tilmaamina la siiyo dhan inay qabtaan amar xabad hal rida ahne annaga maana bixin wayna joogaan askartii markaasaan amaamirta siinayo inay baawartaas qabtaan ahaa sidoo kale howlgalka waxaan ugu hogaaminay oo nagu watay wuxuu ahaa oo nooca yimi wadooyinkaasna taliyahana qaybtu ahaa sidaa daraaddeed askartii waajibaadkii markaa siinay aniga waxaan ka dhaqaaqay meesha luuqaan aaday oo gaariga uu noo yeelay cabdibilaha oo taliyaha waa beri joogay way jirtaa in askariga la yidhaahdo cabdiraxmaan uu hayay gacanka laakiin cabdiraxmaan sida warbixinta loo dhigaaya ma ahan cabdiraxmaan meel gooniyuhu noo jooga annaga ma jirto cabdiraxmaan wuxuu la joogay askarta waddada aan dhignay mataqaanaa la joogtay askarta oo baarista ka waday waddada ayuu joogay sidaa daraaddeed maadaama annaga aan laamiga ka fognahay oo meel liiqo aan jirnay gaariga marka qabataan isoo wargeliya sidaasoo ahaa warbixintu sidaasay ahayd intaa kadib waxaa bilowday xabadaa dhacay adii 3 baalota camal ah dhadhac markaan maqalnay aniga waa soo dhaqaaqay dhanka ciidanka usoo dhaqaaqay laamiga intaan soo gaarin xabada isku bilaabatay luuqiila ku laabtay marka islamarkii gacanka ka hadlay oo taliya qaybtan wargeliya waxaan ku yidhi xabada nagu socoto anigana dabcan ma aqoon hadda waxay tahay xabada socotaa ma ciday tahay iyo waxay tahay anaan wax ujeeda ka haynin taliya qaybta wargeliya waxaan ku yidhi xabada nagu socoto taliya qaybtu wuu soo dhaqaaqay taliya qaybtu markuu soo dhaqaaqay wuuna soo aaday xabadii intuuna soo gaarin istaagtay marka 8 saac oo habeenimay ku taagneed 8 saac oo dhiman 20 daqiiqo ku taagneed askariga noo imaaday ku qaylinaayo gaariga gudoomiyahoodana wata markaas aniga gaarigan ku dhaqaaqaba gaariga markaasaa u dul istaagayne waxaa noo yimid taliyihii qaybta weli u cadde waxaan ka bilownay inaan dhaawacii qaadno waxaan ku xijinay inaan ambalaas dalbanno intaa kadib dhaawacii markii la qaaday waxaa noo yimid taliyaha hodan eeda la soo jeediyey mudane guddoomiye waxaa ku jirtay in oo taliyaha hodan aniga aan baajiyey taliyaha hodan aniga ma baajin taliyaha hodan saldhigyada dhowa isla howlgeli jiraan maadaama anaga jidka wadnaha iyo jidka carweed ka xirino asagana waxa xir la yidhi KBB marka micno ma keenayso in wada anaga aan hore ka xirno gadaal laga xirto marka taliyaha waxaan u soo jeediyey inuu ama taliyahaas nagu soo biiro ama mataqaana layska fasaxo aana hal meel hal wada aan ku wada dhafrin marka asagaa go'aan kolley aniga taliyaha lagna ma fasaxi kari markaan u soo jeediyey hal wada inaan laba meel ka xirino waxaa ka haboon inaan ama hal meel iskugu imaano ama la fasaxo go'aankaasa qaatay marka saasay xabadii ku bilaabatay marxuumkiina sidaas ku geeriyooday tilaabadii koowaad aan qaadnana waxaad inaan dhaawacii qaadno tilaabadii labaad waxaad inaan ambalaas dalbanno tilaabadii saddexaadna ciidanka inaan hubka ka dhigno ciidanka markaa hubka ka dhigaynana waxaan tabnay ninka la yiraahdo Bashaar Bashaar sidaasaan ku weynay markaan Bashaar askarta hubka ka qaadayno waxaa isoo wacay gabadha xaaskayga oo aad u walwalsanayd oo xabadaha maqashay meesha oo jidka wadnaha iyo gurigeygana waxay isku jiraan 100 tilaabo 100 tilaabo isku jiraan isku muuqdaan baa horta maraysa caadiya loo arki karaa saa daraaddeed guriga loo tagay qoragu iska banaanka barxad ku furan wuu carar gabadha isoo wacaysa waxay ku tiri
ma xabadaha marka ani waa taleefanka qabta waxaan ku yiri waa nabad qaba anaa ku soo celinay bishaar guriga yimid tir markaas aan aawe bishaar oo car taleefanka ka wacay oo iga qabo waayay askari hadda halkan fadhiyo oo askartii ka howlgalaysay eriyada kore ee asaga markii xogaa iska xigan ayaa waxaan ku yiri ninka wac uu wacay askarigii taleefanka qabtay anaa waa taleefanka ka qaaday waa la hadlay halkeed hadaan ku yiri soo laabo askarigii markaatiina wuu fadhiyaa oo aan taleefankiisa kala hadlay intaa kadib intii kaloo askar ahaydna waxaan ku shubnay CID saldhigaan tagnay qoraga guriga yiilay oo laga soo qaado beeka amka uu bishaar watayna xaaskayga iyo aniga cidan ahayn uma ogeyn anaa soo qaaday haddaan wax qarinayo waa la fakayaan dhihi karay haddaan qof daynayo waxaan dhihi karay waa baxsayey sidaa daraaddeed qoragan anaa guriga soo qaaday askarta kalena anaa CID geeyey markii uu madaxa gudoomiye saasoo falku dhac ma bedelna gudoomiye hal qorayaan leeyahay saldhiga dhan aa yaqaana askarta dhan oo saldhiga taqaana dadka marqaatayaashao dhan aa yaqaana hal qorayo kale oo saldhigu leeyahay ama shacib leeyahay hadii la yiraahdo dembigana qaadana gudoomiyaha degmada ma taqaana goormeena kugu dambeysay gudoomiyaha dhintay gudoomiyaha degmada saaxiibkay ahaa waxaa iigu dambeysay maalintii uu dhaawacmay istaal dig fiiraan ka qaadnay waxaa la socday aniga iyo emotion iyo bashiir durqun saddexdeen cabdibilaan ku wadnay ciidan kale muuna wadan istaal dig fiir anaga ambalaasta ka saarnay gacneen uga saarnay eelaboorkan geynay waxaan u geynay coronel coffey taliyaha immigrationka eelaboorka u geynay markaati waxaan u qabsanaa waxaa joogay eelaboorka maalintaas cabdixafiid kashaanle cabdixafiid oo halkan jooga ayaa maalintaas eelaboorka joogay inaan anaga wadnay oo ka gelinay raanwiiga meesha jaad ka soo bax halkaa inaan ka gelinay oo cidna kale in la socono anaga eelaboor geyn maalintaasaan igu dabaysay waana ii maqnaani arinta oo inaa hubaysneed oo jaakad wadatay iyo arintaas maxay ka dhigantaa mudane gudoomiye jaakad waa watay horta wacyiga jiro waqtiyadaas waxaa jiray xogo ah in qof shaqsiyo saldhigyada iyo degmooyinka isku qarxinaay siday u dhacdaba taliyo unug oo dharcada oo 11 qof xukumo ayaa laysku qarxiyey oo degmada hoodaag layskula qarxiyey maalmahaas sidaa daraaddeed haddaa libisata marke markasta howlgali aadaayo sharciga ay ahayd jaakadaas xiri jiray askartaan isku ekaysan jiray si haddaa darajo xirata dee meesha aan ka howlgalayo waa meel bakaara ah oo riski ah ana gaari bruf ina wata ma awooda laakiin jaakadaasaan awooday jaakadaan xiri jiray markasta askartaan isku ekaysan jiray waxa marka waa wax cad oo dhacdooyina oo holwadaha ka dhacay laba mar oo qof shaqsi wax isku qarxiyey dad taliyo unugyaal ah marka inaad darajo xirato isku muujiso sidaas darteed waxaa keentay sababahaasaa keentay inaan xirto jaakad bira xabad marid adiga xabad marid marka ani shaqsiyan xabad maridin xitaa qoraga aan watay oo aan ka qaatay saldhiga gaariga cabdibilo u dhex saarnaa qoraga askarta dhaawaca ee gudoomiyaha la socotay askari dhaawaca qorigiis oo aan gaariga aniga gacantayda ku saaray qorigiisa ayaa garabka iigu jiray oo nin oona askarigu dhahay ninkan dhaawaca qoragan iskale inta ka qaaday aan garabka gashtay darawalkaygu markuu ii imaadayna asaan u dhiibay gaariga u geliyey saasaan CID ku geyn maxaad codsanay maxkamad maxaa ka codsanay maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaa inaad xoriyadeydii la siiyo yaa inta ku jiro xabada aan ridinaas leedahay shanta qofoodoo soo harta markii laga reeb wallaahi qof hebela xabad riday inaan dhihi karin labada askarii oo meesha la joogtay waa xasuustaa inta kale waxay joogeen meesha oo horay joogeen qof hebela xabad riday ma dhihi kari waxaa fiicnaa lahayd inaa iyaga la wadiyo waa maasanta ii fadhiis جمال أو جمال كالي جمال سو استاك سو حق سفرس حق سو استاك جمال دمي لما مالنا دعو سعوتي محاكا قبحي محاكا إنا كهذا الشيء أدس ليه ذا وكهذا ليسا محاكا نكعو سنة محكمة
maxkamaddu waxaan go'saa aniga in aniga hore deelisiyo aan go'saa ya ka cusay meesha habeenkii si wax ugu dhaceen iyo waxaad noo sheegays ma jiraan wax badan haye aniga waxaan istaafka ahaayey maxamed abdiqaadir nuur motion saldhig waa biryan ka tirsanaa muddo afar saac oo waxaan naga waday meeshaan la dhahay saldhig waa biri waxaan aadnay abdiasiis waa ka soo laabanay anigoo sayidka marayno waxaana noo dejiyey dhinac holwadaaga saldhig holwadaagaan tagnay saldhig holwadaag haddaan tagnay telemotion ishu-aab iyo bashiir durqaan waxay galeen saldhig xafiiskay galeen waxay ku soo wada hadleen ma aqaan mana sheegi karo taas mooshinaa soo baxa mooshin hadduu soo baxay baawurkiisa u kaxaystay waxa u dhahay gaarigaan soo fuulo gaarigaan soo fuulo waxaan aadaynaa waa beri tuugo lagu sheegay isgooyska shaqaalaha waa soo ornay isgoyska shaqaalahan imaanay isgoyska shaqaalaha haddaan imaanay nin bistoolo wato in qori aa ka awato oo mid wato wato mid arabi wato meesha qabana saldhigaan keenay tele ku-xigeenkan ku wareejinay waa baxna waxaan tagnay saldhigga holwadaaga gaarigaa meesha dhiganay tele shu-aab oo joogo masaajidka biimaalow agtiisa waa soo lugaynay meeshiia tele shu-aaba meesha ugu imaanay aninka awel barnaamijka loo socda war kama haynin meeshii nafteeda waxaana nooga sheegay in oo gaari qaad ee soo socdo oo la qabanaayo waayahay ayagaa isku sheegay aniga laakiin ayagaa isku sheegay labadooda kadiba waxaana noo sheegi doonaa in oo gaari qaad la soo socdo la qabanaayo gaari kalena soo daba socdo telefoon wato waa dhammaatay meeshiyan joognay si meesha u taagnayni gaarigeenoo saldhig waa beri saldhig holwadaaga yaalay alla soo bixiy bartiyana nooga keenay gaarigaan raacnay meeshin i darawalkiisa shirka horee galeen tele shu-aab waxuu watay qori aaka koofiid gaari korow ka soo fuulay waxaan tagnay isgooyska jidmarayaan iidanaa joogay waa ka soo kala wareegnay waxaan imaanay isgooyska jidmarayaan isgooyska holwadaaga dhexdooda masaajidka weyn meesha baawurta weyn taagan baawurka luuqa la geliyey baawurka markii luuqa lagu hareeyay tele shu-aab laba qof waxaa loo reebay laba qofood ama waxaa loo reebay motion anta kale difaac la kala geliyey anigio wiil kale meel luuqa laab eenana geliyey ilaahay amarkiisa meeshaasi ugu jirnay waxaa soo yeertay anaga gacanka la dirina oo wiila gacan loo dhiibilalayaanna war kama hayo taas waa dhimaa ani dhiblaaw ibraahim yuusuf wiil yidhahdo waxaana noo waday meel luuq aho masaajidka laabkiis ah anana geliyey oo laamigan u muuqno laamig waa u muuqna laakiin difaacnana geliyey waa soo baxnay meeshiiaan or difaac markiina la geliyey kadib waxaan maqalnay habad aako i tele shu-aaba soo ordaayo tele shu-aaba soo ordaayay habad aa ka dhacday haddaan saan u fiiriy tele shu-aaba qoriga saan u haysto habad aakana dhacday aan u jeedo haddii habad aa ka dhacday habadaa bilaawatay habad hadday bilaawatay habadihii waahabadaa meeshii waa ku wada dhaceen hadday ku wada dhaceen wax yar kadib waxaan maqalnay wiil oo tele shu-aab istaafkiis ahaaye isa ordaayo aw waxa u imaaday tele shu-aab iyo motion barteenan ku jiraan kama soo bixin ayladooda maqlayna waan u jeedna waa isku jeedna saatan isku jeedna oo kale waa
markaan waxaan maqlayaa gudoomiyaha degmada hoodan aan nagu mishimaysin miyaa gudoomiyaha degmadu ay kofka inta lagu dilma gudoomiyaha degmada hoodan aan nagu mishimaysin miyaa soo dhahay dhaawaca aan qaadno ilaahay amarkiisa adiga meeshii difaacanka soo baxay ayaga hagadoon soo aadi meeshin iyo waxay wada hadleen teleshu'eeb awle bashiir gacanka kuwa ama telefoon kuwa waxa u qaatay shu'eeb meeshina ay bashiir durqaana waxaa taagan isgoysku helwadaaga soo wid in la dhaha way soo baxeen isigii istaafkiis saddex askari iyo isigii way soo baxeen isgoyska lwadaa may soo gaarin ma aqaan meel gaarin ma aqaan waa soo laabteen daqiiqadaal kadib isiga oo la socdo laba askari isiga ay la socdaan anaa soo laabteen meeshii ay imaadeen miidkii ah meeshii laga qaaday dhaawacee la qaaday miidkiiah meeshii laga qaaday kadib saldhigol wadaanana keenay waxay howlgalku ku jiray inta ciidanka howlgalku ku jirtay ha la keeno laala soo feeliyo anaka diyaaraanaan meeshaan diyaar ku aynay waa feelnay qoryaha inta halkaan dhiga ogaada qoryahaan iska tiirini meeshiiyaan dhignay haddaan dhignay meeshii qoryihii qolaanala geliyay maqayaalana laga qoray kadib waxaa noo imaaday faraanqaroole baabuurtii faraanqaroolana soo saaray waxaana geeyay CID saasna loo keenay gudoomiye intaasaan uga caday adiga qori ma weyta ma hubaysneed nooca qorigaa weyta aniga qorigaa BKM-ka aan wati yaa organ BKM-ka aan wati BKM-ka ma weyta kanaan wati cabada marid wax hal baalota igama dhicin ilaahay ay dilay waa soomana ilaah dartiis aan hadlaa saddex boqol sideetan iyo shan baalota ku jirti waan kuugaay aniga ma taqaanaa qoryaaga ma ka taqaanaa qoryaan haa waa kaan yaa waa kaan saddex boqol sideetan iyo shan baalota ku jirti marka anigaad CID geeyay maxaa codsanay waxaan codsan lahaa in aniga horeyada ilaysiyo aan shaqadii dowladda inuu hayaat in dib u laabto iyo fadhiis فارح فارح قال كان قعنك قبصه فارح iskahes gacanta ku hay maxaa codsanay faarax maxkamadda ma laba maalin dacwadada socoto la dhegaysanaysay maxaa kaaga baxay maxaana codsanaysaa mudane gudoomiye waxaa codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay xornimadii dii soo celiso inay caradaad lagu celiyo codsana adiga intaa ka tirsanaad horta halkee ka tirsanaad adiga saldhig goolwadaag maxaa qoray weyd ma ka taqaana qorigaaga kaan wataa ma ka taqaana meeshaan waa ka aqaan qorigaa haddaan ka baaro haddaan ka baarto indhaha ma ka taqaana waa aqaanaa waqaana bacaadda ku xiran lakin waa aqaanaa habeenkii maxabada ma ridda adiga maya xabad ma ridin maxaa codsanaysaa maxkamadda maxaa ka codsanaysaa marka ugu dambeyn maxkamadda ugu dambeysa waxaan ka codsanaya inaa xornimadeydii helo iyo fadhiis kolmiye kolmiye kaale kolmiye maxaa codsaday maxaana kaaga baxay maalmihii dacwada socota gudoomiye waxaan codsanayaa inaan xorriyadayda la ysiiyo maadaama meeshaan saaxiibkay oo meel igula sugnaa marka falkaan dhacay oo la joogay oo yiri afar askariya meel igula sugnaed anina afarta askari aan ka mid ahay meeshaasna aana xabad ka ridin dembigaasna aana wax
falo kulahayn. Qorigaaga ma ka taqaanaa kuwan? Haa, qorigaaga waa ka aqaanaa. Wujuda? Qoriga saddexaad uu leeyahay u malaynaa, qoriga saddexaad. Qoriga saddexaad waa? Qoriga saddexaad. Ma ku qorantaa qorigaaga? Qoriyaad ku qorantaa ma jiro? Qorig aniga mar dhawaa Jabuuti ka imid, talayaa xoojinaa ula joogay. Ma ku qorantaa qoriga? Yaa. Qoriyaad ku qorantaa ma jiro, ku diiwaan gashantaa? Maya. Iska dhig marka, waa maadsanta. Ii firis. Diblaaw. Diblaaw ay. Aa gudoomi. Maxaa kaaga baxay? Dacwada socota maxaana ka codsanay maxkamadda? Gudoomiye ururan in xurriyadii dib loogu celiyo aan ka codsanay maxkamadda. Inta ma ka taqaanaa qorigaaga? Si fiican. Waki, tilmaam. Waa dabac ay ku jiraa laakiin ma kan saddexaad waa saan qayaas halka saddexaad. Oo igu soo aadan kan saddexaad. Kan saddexaad ka inta laga tiraa mise inta laga tiri? Aniga marka la soo tirsho kan saddexaad waa qoryaha ka. Ifris. Maxkamaddu waxay soo gabagabeysay eeda dhanka ka ah shanta eedaysana ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqna baxsadka ah, waxayna maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doono sidii ugu dhaqsiyaha badan oo suuragalka ah. Kiiskan intaanu ku xiran yahay.